محاد كتاقا نامقالا دا شاي هالي يدي اوغوباد ناية دولكا صومالي داها او ماان تاحاك رشادة ترسانيسا سدح مدح ويني ايا كاسيو تشيداه يولي بغان عصادتا دا اوغو عانسان دولكا صومالي دا سوغان تا ايي كالين تهوريكا جيرتا او وحا اي هو يو تاهاي شخصيات كا قوري هوراتكا او اهاه الرئيسو ايا دنبايسابا waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn dhulka Soomaalida maanta se tuulooyinka ayaa muunad dhaama shan qodob oo ay hooy u tahay iyo sababta ay u heli weeyday hiilka ay u baahan tahay ayaynu daboolka kaga rogeynaa warbixinteena calanka tawxiidku ku qoran yahay ee dhulka Soomaalida ugu qiimaha badan magaalada hooyada u ah meeshi uu ka unkamay halganka iyo dib u xoreynta jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada haliyeeyadii ay dhashay ay hakradeen ayay foolka ku haysa warbixinteena xarunta gobolka Togdheere Burco ayaa marti gelinaysa saluugii ugu badnaa waqtigan xaadirka ah intii ay jirtay Soomaaliland waxana ay ka aradan tahay heykalka dawladnimo iyo hanaanka halkaasii ka jira ee 30 sanadood ee ugu dambeeyay kobcayay waxa ay tirsanaysaa hakrasho aan hiil lahayn oo haliyeeyadii ay dhashay ay kula kaceen mid ka mid ah shanta qodob ee aynu magaaladan ka soo qaadanayno maanta ayaa noqonaya saddex madaxweyne oo Soomaaliland iska bedelay ayaa ku dhashay oo ka soo jeeda madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaana ugu dambeeyay oo talada uu kala wareegay Muuse Biixi Cabdiihi oo iminka ah madaxweynaha Soomaaliland laba madaxweyne oo xilka la kala wareegay ayaana ka soo jeeda oo kale oo kala ahaa محمد إبراهيم عقالي يا عبد الرحمن تورو أي لبدو بكسو تشيدين مقالة برعو أي حرنطة قبل كتوكدير قضب كالباد أي برعو قو نيكاقة تهي قودهان بسومالي لان أي آه وحا كسو تشيدة قان عصدتا ده أقو عان سندول كسومالي ده وحبسي كما أي علين قان عصدتا ده سيو وقت قان حادر كآه موندي دي أي سي بابا عيسا قضب كصدحاد يا آه وحكا سوچي داه لنا عسوغان تددك اوغو عانسان لولكا صومالي دا او كمدي هاي الله ونحاريستي محمد إبراهيم ورسامي هتراوي برعو وحي جييغا صومالي دا غار كغا تهاي سياسيين تا اوغو عانسان اوغونا افكا دير او هجامين تا ودنكو وقتي كان حادر كا اه يغا سوغا يو ايا كسوچي دا وليبا وحي انتا دير هلييغي دا ايا سوسار تا وانا مرنبا كغا تيجين ميلا يهباشا تالو وان قضب كليه هو اي كجدو انت هاي جييغا صومالي دا قودة هامبا قوبتي اوغوه الرئيسي إلا قطا جي عالان كالتوحيد كليه يدا او هشيس لغوي هاي سيدو او كليه هلغان كي چمورياد دا صومالي لان يدي بحرين تي اي كالين مهي مكاسو كشي مغالا دا برعو اي حرون تا قوبل كا توقدير وحان الله اوران كرا صومالي لان تا ماان تا جرتا اي نبتقليا دا لغونا اللون ايو اي اي هو يوطاي iyadoo ay sidaa tahay maanta waxay qabtaa saddex xakrasho oo ay u qaybinayso haliyeeyada ay soo saartay ee daafaha adduunka ku kala daadsan. Lambar 1 waxa ay saluug ka qabtaa hanaanka dawladnimo ee waqtigan xaadirka ah ka jira Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wasaaradaha ku yaalla magaalada Hargeysa ee wakiilka xukuumadda u ah ayaa qaarkood kiro ku jiraan halka ay qaar kalena iska xiran yihiinba. waxa ay magaalada Tennessee joogta ugu hungowdaa golaha deegaanka ee ay doorato kuwaasi oo laga rabay qurxin iyo horumarin inay ku sameeyaan saluuga labaad ee ay tirsanayso magaalada Burco ayaa ah inay ka guureen ganacsatadeedii oo aanay waxba ku soo celin hase ahaatee xarunta gobolka Togdheer ee Burco hooyada nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Soomaaliland hakrashada iyo tabashada ugu badan waxa ay ka qabtaa ahliyeeyada ay soo saartay siyaasadda ku jira waxana ay ku soo laabtaan maalinta ay codka doonayaan uun iyaga oo aan waxba ku soo celin caasimada labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hooyada nabadgelyada iyo xasiloonida ah ayaa tabashooyin kala duwan tirsanaysa waxana ay tirsanaysa inaan muunadeedii iyo meeqaamkeedii la siinin iyada oo baal dahab kaga jirta taariikhda dhulka Soomaalida warbixinteenana waxaynu ku soo afmeereynaa maxay Burco ugu hiilin waayeen oo horumarkeeda uga talin waayeen haliyeeyada ay dhashay كفرحي إهل كاقاس حابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كا دهب شيل إهل لعقا ديرايسو استعمال كوركا خدمة لآن تا إي تري فري وكو سهلية إن ستح تاتشير وغو رأي إهل لعق ديرايسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هاو الفوضي دي هاقا مالية ديد